dowladda waddanka kuuriyada waqooyi ayaa tijaabisay hub casri ah. Hoggaamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong-un ayaa kormeeray tijaabada hubkaasi cusub ee casriga ah, sida ay ku warantay warbaahinta ay dowladdu leedahay. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaanse faahfaahin ka bixin nooca hubkaasi, waxaase ay sheegtay in hawshan waqti hore laga soo shaqeeyey. Waxaase sidoo kale lagu tilmaamay kormeerkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo hub casri ah oo la tijaabinayo muddo sannada. Shir ay bishii Juunyo yeesheen Kim Jong-un iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayay ku heshiiyeen in gacanka Kuuriya laga culibtiro hubkaasi nukliyeerka, balse lama shaacin faahfaahinta sida hawsha loo qabanayo. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi faahfaahin kama aysan bixin nooca hubkaasi, balse arrintan ayaa timi wax yar uun kadib markii sawirro satellite-ka laga helay ay muujiyeen in ay jiraan goobo gantaallo oo dalkaasi ku yaala. Dowladda waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay darsayso waxa ay hubkaasi noqon karaan, balse dad badan ayaa farta ku fiiqay in Kuuriyada Waqooyi aysan ka goonayn horumarinta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale xiritaanka goobaheeda gantaallada. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.